رئيس وزراء حكومة فدرال كالصومالية حسن علي قير هيا وحا ومانتا حاركة كجري ودادة كدارة وسكو حرتا دكما ينك كاراني عبد عسيس وحا وشاقي إن ودادة سيئة هيرقليان شعب كودا قن قبل كبنادر وحا ومن رئيس وزراء حكومة فدرال كالصومالية وشاقي إن حلقة الصومالية اي هارو تلافستي إسلامار كان شعب كالصوماليات اي سنجرين عيد أمقن loogana baahan yahay in wax waliba ay si cadaalad ah u qabsadaan isla markaana ay la shaqeeyaan madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la xisaabtami karaan mas'uuliyiinta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ay wax ka weydiin karaan lacagaha canshuuraha looga qaado halka ay ku bixinayaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo si hadlaya ayaa sheegay in ay dhamaatay xilligii aan lala xisaabtami jirin mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, balse hadda mas'uul kasta lala xisaabtamayo halka uu ka bixinayo lacagaha ay u wakiisteen shacabka Soomaaliyeed. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya. Waxaan isugu nimid waxay tahay in la furay jid ay dhiseen dadka Soomaaliyeed. qiimo weyn ayay ku fadhidaa inaan soo gaarnay waqti ah inaanan cidna wax ka sugin, inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintiisu ay gartaan cidda keliya oo dalkan dib u dhisi karta keliya inay yihiin dadka Soomaaliyeed. In shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inaanay jirin cid u maqan in haweenka, dhalinyarada, culummada, madaxda, siyaasiyiinta inay kulligood isu yimaadeen, la tashadaan ganacsatadooda, la dhiso jidadka, waa wax runtii lagu diirsado. Taasina waxay tusaale ka tahay in dalkan rajadiisa ay soo laabato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa way dhammaatay waqtigii aan wax sugi jirnay, way dhammaatay xisaabtan la'aanti. ha aqbalinina gobolkana ha ka yeelina, wasaarahana ha ka yeelina, madaxweynahana ha ka yeelina. Weydiiya canshuurtii nala ka qaaday maxaa lagu bixiyey, noo imaadana weydiiya. Annagaa ogol inala tumo, idinkana waxaan rabnaa inaan dhaqankan aan bilownay aan dhaqamo kale ku kordhin. Aan isku dayna sidii aan magaalada u nadiifin lahayn, aan isku dayna si aan ugu gurman lahayn dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysa. Maanta Soomaali abaar baa baabi'inaysa. Kaamamka haddaad aragto waad yaabaysaa, gobollada Soomaaliya haddaad aragto waa yaabaysaa. Haddii in karaama aan leenahay, waxaan ka fikiraynaa dadkeena inaan u gurman. Sidaan hore u sheegay, sida aan dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan ugu gurmanno waxay wax ka sheegi doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. haddaad rabtaan inaad ogaataan cidda ay Soomaali tahay, waa inaad ka jawaabtaan abaarta. haddaad rabtaan inaan ogaano cidda aanahay, dad naxariis badan, isjecel, diintooda aaminsan, wax bixiyoo sadaqaysta, maalintii ugu fiicnaadoo la sadaqaysan lahayd maanta. Xamdi Awkar Xasan, Xamdi Dool, Africa Cable TV, Jowhar.